وزارد ماليه ده حكومة ده فدرال كي الصوماليا هيا مقدشو وحي كده فرتي كلن كودة تشيغة ميزانية ده لباكن شني لباتنكا وحان ده فري وزير كحجانكا وزارد ماليه ده حكومة ده فدرال كي الصوماليا عبد القفار علمي حانجي كلن كان ايا وحا لغه اللي هرمارين تا ميزانية ده ايو إلها دقالها اي دالكا مسؤولين سري او كتسن دولة ده الصوماليا اقاسميال علماء الدين اقويها نو مسؤولين كسعودي مامول قبل ديادة دالكا iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay kulanka ugu horeen waxa furay kulanka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Suleyman Sheikh Umar kaasi oo ka warbixiyay ujeedka kulanka idinkuma cusba kulamada noocan oo kale tahay saadogtihiin waxaynu soo marnay kuwa badan oo hore laga soo bilaabo 2012kii xilligaas oo ah markii ugu horeeyay oo la sameeyo miisaaniyad dalku leeyahay ila iyo maanta markasta oo la soo gaaro vision waxaanu heli jirnay inaynu ama si guud isugu nimaadno ama kulan ka doodida miisaaniyadda aynu isugu nimaadno sanadkani uu ka bedelan yahay sanadadii hore waxyaabaha uu uga bedelan yahay qaybna waa arrimo aad u fiican qaybna waa arrimo u baahan isku tashi waxaana la jooga tiimkii miisaaniyadda khubarada ahaa iyo agaasimihii muxuu ahaayay miisaaniyadda qaranka iyaga si fiican loogu faahfaahin doona aniga roolkaygu wuxuu ahaa inaan inoo furo xafladda niyada ah oo socon doonta 3 maalmood haddii Alla idmo waxaa ka qayb geli doona bulshada rayidka waxaa la weydiin doonaa fikirkooda wixii ay la tahay waxaa loo sheegi doonaa waxa la heli karo waxa hayntu tahay waxaa la dhageysan doonaa talooyinkooda iyo waxa ay isleeyihiin meelaha ay isleeyihiin dowladdu xoogga ha saarto waad ogtihiin oo waddankan waxa ugu mudan ee hadda xoog la saaraa waa dowladiska iyo arrimaha amniga arrimaha dowladiska arrimaha dhaqaalaha arrimaha bulshada waxyaabaha aynu rabno inaynu isugu geyno awoodeena weeye inta uu socday kulanka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha miisaaniyadda wasaaradda ee 2022 iyo habka ay u qorsheysay miisaaniyadda taa ogtihiin waa document ama heshiis ay ku heshiinayaan bulshada iyo dawladda marka matalinta bulshada ganacsatada haday tahay baad waxbarashada haday tahay hay'adaha dawladda dhammaan waxay qayb ka yihiin diyaarinta miisaaniyadda iyo fulinteedaba ganacsatada hadda iraado fulinta halka ka soo galinta ama diyaarinta ka soo galayaan ganacsatadu waa doorka ugu weyn ama ugu muhiimsan marka la diyaarinayo miisaaniyadda laana lacagta ama dakhliga lagu diyaarinayo budgetka wuxuu ka yimaadaa xoogiinta ama inta badan ay ka timaadaa ganacsatada Soomaaliyeed cashuurta laga aruuriyo oo ayadana u sii gudbaynta shacabiga Soomaaliyeed marka doorka ugu weyn ayaga kale sidoo kale baahdeena waxbarashada iyo bulshada rayidka ah si dawladda u jeheeyaan waxa muhiim ah in ay dawladdu ku biiriyaan afkaartooda la xiriirta halkee ayaan maartay wax ka qaban karnaa iyo maxaan qabanaynaa budgetka marka maadaama uu yahay dokumenti dhammaan ay ka wada qayb galayaan ummadda Soomaaliyeed haday noqon lahayd kuwa marka dawladda ku jira ama ay noqon lahayd kuwa ganacsana ama kuwa waxbarashada ama kuwa aqoon yahay dhan walba haweenka urada dhammaan ay ka wada qayb galayaan waxaa marka u aragnaa inuu muhiim ayno tahay in kulamo noocan oo kale la qabto martidii ka qayb gashay kulanka ayaa su'aalo weydiiyay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee goobjooga ka ahaa kulanka kuwaasi oo la xiriiray qorshaha wasaaradda maaliyadda ay soo bandhigtay wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Qafaar Cilmi Xaange ayaa ka hadlay gabagabada maalinka koowaad ee shirka oo lagu wado inuu socdo muddo 3 maalin ah waxaa jirta horta maamul goboleedada miisaaniyad ka miisaaniyadeed oo guud ahaan ay helaan baa jira ayada marka sharaxaad badan igama baahna waana heleen kuwa dekada hala iyo kuwa aan dekada lahaynba way qaateen haddeerna waa u haynaa kuwaanu sii daynaynaa guud ahaantooda laakiin lacagta 150 kun oo aan aaminsan inaad ka hadlaysid oo ku saabsan 3 maamul aan dekada lahayn waxaa lagu bixiyaa un markii la helo tabarta iyo xaaladda iyo conditioniska marka maadaama aan kab kale oo miisaaniyadeed u sii deynay
ما دام أنك هينتي لفتك بشتك وآدو يريحي دينتينا لقب بحي دولد صوماليا الرمي دخلي كرو غادو مرارك بدان مهلان مرارك واعرين أيها دولد قولادة يعنو أنسفي عن وقوض السعنو ما عرقتي لكن محاربان أدين شاقو دولد قولادة كبك ميزانية دا أنسينا كسكو شقا قاركود شقاله هذا واب حنا مشاركود أساس ما مش عيدا ماذا تشوجا أو كهول قالوا ملتيريجا ينبت سجدا أنا قاعد إحنا دولة ده حاكة فرق رئيس كلي أو حلقة يا با مرك عيدا كي أمن حقيقي صنقته ننك عيدا ماذا دراويش تاع إمام لدو الاستين إني قرش قاضي بحيان مرك ولي دولة الصومالية وبايسن آدو كل واقن موجية دولة قبل هذه هذا بنتلان مرك على قريبة دمعا يسومالي الآن ما هو يقول هذا كله أيضا كملتريجا أيضا كنا بتسجدة يشقعلها شو أو ريد كا مشاركة هذا وحده مرا ميزانية ده أما مشروع على قتاجر شغالها ريد كا أيضا ماذا لدي ميزانية ده عادي كان مركا أنا يدور يقول هذا هذا نك ميزانية ده بروبلم بدل نك هذا نك مشروع إيست أفريقيا كوميونتي غرامات كده وحنو دين يا جاسم إيراد وهذا لص هذا إنه سيدا كوبا حيس يسيد دولد وهي ميزانية وفافاهيو أرنت النافذة يا ميزانية ده إيشوز كذا أيان عاد أرنت يصير أقول لك تي نكده أنا يرد أخيار كهالي كل جودة كورة عسنا هاي بقول كي بتدبيه طبعا ما أقيم بعد أي صحي إني برشاد الإسابيل تقل النال أي سامالي ذا كت هاي ما دام عدل كاني ودقال سكية صاقلي دقال أو ما عرفت أرجع حس صاقلي dadku bulshada in badan oo kamid ah traumatized ay yihiin waa arin runtii nadam qaysa kulligeen dawladdeena aanay miisaaniyad ahaan iyo dakhli ahaan wali awood u yeelan inay waxyaabahi ay u baahnaayeen dadka baahiya gaarka ah dhanka waxbarashada dhanka caafimaadka dhanka adeegyada bulshada dhanka shaqo abuurka intaba inaanay wali gaarin laakiin waxaa jira sida adigu hadda ka sharxay sharcigaas baarlamaanka maray aqalka sare yaala waa intention fiican oo dawladdu wax walba waxay ka bilowdaan sharciyada waxa sharciyada lahayn dawladdu ma fulin karto dawladdu warkeedu wuxuu raacaa sharci zikri ahmed muuse tv ka shabelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.